Abdullahi Bihi Hussein, Guled Bihi Abdi, Ahmed Mahamud Muhammad. waxaa hadda maanta mar kale xarunta dugsiga toobarka ciidanka ee Jeneraalka ayaa lagu qabtay afar ka mid ah doorashada kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadu tahay gobollada waqooyi kuwaas oo si weyn loo sugayay kursiga koowaad ee maanta oo ahaa hob 254 ayaa waxaa ku guuleystay xildhibaan Jaamac Maxamed Askar oo 40 sano ee lasoo dhaafay ka tirsanaa mudanayaasha golaha shacabka kadib markii sida goobta lagu cadeeyay uu tanaasulaha Aadan Axmed Nuur Haybe oo la tartami lahaa waxaan ku dhawaaqi doonaa natiijada kursiga 254 tirsigiisu yahay tartamo ka ahaayeen Jaamac Maxamed Askar iyo Aadan Axmed Cabdinuur sida arkiiseen Aadan Axmed Cabdinuur waa tanaasulay waxaan codka kalsoonida u weydiinay ergada fadhida halkan oo koorumkoodu uu dhiyahay ama tiradoodu tahay waan u jeedaa 400 cod gacantaaga oo Jaamac waxaa ku ansixiyey inuu noqdo xildhibaan inuu noqdo musharrixii ku guuleystay tartanka kursiga 254 waxaa uu helay cod 99 ayn cod siinin markaasaasba ayuu ku ansaxay codkaasi labada ka aamusay 99 ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay 254 kursiga hoob 255 oo ahaa kursigii ugu adkaa ee maanta doorashadiisu ay dhacday ayaa waxaa hore ugu fadhiyay Axmed Maxamuud Maxamed waxaana ku tartamay Guuleed Biixi Cabdi musharrixii hore ugu fadhiyay iyo sidoo kale Cabdullaahi Biixi Xuseen waxaana ku guuleystay Guuleed Biixi Cabdi ergada fadhida ee koorumka fadhida waa 400 waxaa codbixiyaasha mustartamayaashu sidan ay kala heleen Cabdullaahi Biixi Xuseen wuxuu helay 22 cod Axmed Maxamuud Maxamed wuxuu helay 22 cod Guuleed Biixi Cabdina wuxuu helay 18 cod marka kursiga tirsigiisu yahay 255 waxa natiijada ku meel gaarka ugu dhawaaqeen inuu tartanka ku guuleystay oo helay musharrax magaciisa la yiraahdo Guuleed Biixi Cabdi saasaanu inagu xidhay waa mahadsantii kursiga saddexaad oo isaguna ahaa mid ka mid ah kuraasta sida weyn loo dhusugayay ayaa waxaa dhowrkiisana ee lasoo dhaafay ku fadhiday Foosi Yuusuf Xaaji Aadan Qabile mar kalena iyada ayaa ku guuleysatay kadib markii tartanka ay ka hadhay Caashe Aadan Yuusuf oo iyada la tartami lahayd ugu dambeyntii kursiga afraad ee doorashada maanta waxaa ku guuleystay Cabdullaahi Cismaan Ducaale kadib markii isagana ay goobta ka hadhay Muuna Cali Ibraahin oo la tartami lahayd doorashada maanta ka dhacday xarunta dugsiga toobarka ciidanka ee Jeneraalka Ahiya ayaa ku soo koobantay waqti aad u yar waxayna dadku badi su'aalo geliyeen habka ugu fudud ee doorashadan ay ku dhacday maadaama uusan jirin kursi ka mid ah kuraastan oo loo maray tartan adag maalmaha soo socda waxaa la filayaa in magaalooyinka Kismaayo iyo Baydhabo oo ka kala tirsan maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay ka dhacaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka sidoo kalena guddida doorashooyinka ayaa ugu baaqay maamulada Puntland iyo Jubbaland in si degdeg ah ay u qaadaan tallaabooyin muujinaya bilowga doorashada waxaana sidoo kale baaqa lagu daray in maamulka Hirshabeelle xataa looga baahan yahay in isaguna uu ka soo qayb galo qabashada doorashada golaha shacabka si kastaba ha ahaatee doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa si goos-goosa waxay uga soconayaan magaalooyin kala duwan oo ka tirsan Soomaaliya idaar usmaagne CBA TV Muqdisho hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.